خيار تيضان وتعله قده انت المركور واد السلام انت الربذان كريم معا كرد لنكرا هديا إسرائيل وير كو غادو إيران وقضب كاينو وربحين تينا اينو كو تشلي عدونا إسلام مركاسينا اينو كو صوغ غادان دونا ورقيس كالتامي ورقيس التايمس وحاو الضابع يقرما وقوم مقعدري إسرائيل هديا وير ميليتري كو غادو إيران محا دعايا وقرال كاسي أو قري مستر حاس مستر ماكس هاسكين ماسك قرمضان وكا فالونين كي حيث داسي إسرائيل إيا إيران ودا حيث ووحو كحوصي ويركي ملتريا إسرائيل كو قادو إيران إن أي كارلان كران الرماء أي كمديهين سامين تا أي قبل كو قيستو إيا دبدع كويما دا كورتا قاين إيران سميسو هبنو ليارا قراغ وحاولي بنيامين نتنياهو oo ah rais wasaaraha go'doonsan waxa uu raadinayaa qorsho uu siyaasadiisa ku soo nooleeyo mid ka mid ah fursadahaasi ugu wanaagsan ee uu haystana ay tahay inay ciidamadiisa xirka ay weerar ku qaadaan Iran weerarka lagu qaado xarumaha nukliyeerka ee Iran ayaa waxay soo dedejinaysaa qalalaase goboleed hadaanu noqon mid caalami ah balse Netanyahu waxa uu marar badan u sheegayaa danihiisa siyaasadeed ee gaarka ah inuu ku horumarinayo danaha kale ee dalkiisu leeyahay ayaa uu yiri qoraaga uu faaladiisa isagoo qoraagu faaladiisa sii wata marka saaxiib Israa'iil ah oo xoog xugwaal ah ayaa sheegaya inuu aad uga badiyo in si kastaba ha ahaatee talaabada military ee Iran lagu qaada ma noqonayso mid lagu gaaro natiijo la taaban karo Iran waa dal hayo wadaniyad nuclear haysa ku sameysan lahayd qumbilida nuclearka ah halkaan ku celiyo waxaan la hubin oo kali ah xilliyada ay Iran uraniumka la tiriyay ay u beddelayso qumbalida nukliyeer ah ayuu yiri qoraaga oo soo xigtay qoraalka oo dhawaan oo uu qoray la taliyay hore ee amniga qaranka Israel Check Flitch Israel waxa ay leedahay aqoon ku filan si dib loogu habeeyo barnaamijka xitaa hadii si buuxda loo weeraro marka talaba military hadii la qaado ma aha mid lagu soo baabinayo barnaamijka nukliyeerka Iran oo doonaysa inay waqtiga sii dheereysato aragtihan ma jirto sabab diidaya Israa'iil iyo Iran oo hub nukliyeer ah haysta inay wada jiraan sida ay Hindiya iyo Pakistan, Shiinaha iyo Ruushanka, Mareykanka iyo ay sameeyaan ayaa yiri Hastings. Waxa intaasi uu ku darayaa wadamadaasi midkoodna ma muujin go'aan ah inuu baabiyo dalka kale ee ka soo horjeeda. halka Iran ay sheegayso ama hoggaamiyahoodu ruuxiga ah Cali Khamenei uu Israa'iil ku tilmaamay baro kansar ah oo gobolka ku taala gudoomiyaha difaaca reer galbeedka iskaashiga Ruushanka iyo Iran waxay ka naxeen ayuu yiri Tehran oo Moscow siisay hub badan iyada oo ku bedelanaysa neecaw aqoonta ruushanku wuu leeyahay barnaamijka nukliyeerka ah Hastings qurmadiisaasi waxa uu ku soo afmeeray baasaboorradii Mr. Michel Howard waxa uu oran jiray Iran oo hub yeelata ay khatar badan tahay in la isku dayo in Iran xoog
lagu muqayliyo kordhka Iran oo yeelata hubka sida weyn waxa u gumaada waxa lagu maareyn karaa hab aan ahayn weerar military taasina ay mushkilad marnaba xal u noqonaynin Israa'il waxa weerar ku qaaday xarumaha nukliyarka Iran madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'il ee Mossad Yosef waxa uu tilmaamay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'il inay duqeym u geysteen xarumaha nukliyarka Iran sidoo kale xog badan oo xarumahaasi ku saabsan ay Israa'il gacanta u soo geliyeen xarumaha nukliyarka ee Nasta iyo dilkii loo geystay saynisyahankii Iraanka u qaabilsanaa nukliyarka ay ka midka ahayd guulaha ee Israa'il hawlgalladoodaasi ka gaadhay ayuu yiri Israa'il ayaa muddo dheer ka walaacsanayn saameynta Iran ay ku leedahay gobolka ee ay sii kordhaysa loolankaasi si tartiib ah ku bilowday ayaa sanado badan soo socday waxaana Israa'il doonaysaa in ay uga hortagto damaca Iran ay ku horumarinayso hubka nukliyarka sida gantaalaha ridada dheer iyo maraakiibta qaada ee lidka diyaaradaha oo Iran ay u dirto kooxaha Hezbollah ee ku sugan dalka Lubnaan. Warbixintan waxaa qalinka u qaaday isla markaasina qoray wargeyska Times. Gaar ahaan ninka qoraalkaasi qoray waa Mask Hastings waxaana ka soo xigtay laanta afka Soomaaliga ee BBC aqyaar aad iyo aad baad u mahadsantihiin